أقبلت يا رمضان الخير مستبقا والقلب يشتاق دوما أنت تروينا يا درة الكون طاهر نبض خافقنا فالجرح كبلنا فاغسل معاصينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لix qodob oo aad ku bedeli karto naftaada bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta muuqaalkani waxaynu ku soo qaadan doonaa lix hab oo naftaada ku bedeli kartid bisha Ramadaan. Ugu horreyn bisha barakaysan ee Ramadaan waa bisha sagaalaad ee taariikhda hijriga. waana bil uu Alle subxaanahu wa ta'aala uu inagu adoonsaday soomideeda. waa bishii naxariista, waa bishii dambi dhaafka. ku soo dhawow barnaamijka Haldoor. magacaygu waa Caamir Cabdi. halkanina waa janalka Caamireere. waa muhiim inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ka qaniimaysano bisha barakaysan ee Ramadaan. haddaba kaale aynu bilowno lixda qodob. tilaabada koobaad ku dadaal alla ka cabsiga. waxaynu in badan ka gaabinay xaqii Alle subxaanahu wa ta'aala uu inagu lahaa. waa inaynu ka dhowrsannaa wax kasta oo cisyaan ah inta aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan. waa inaynu la imaanaa toobad dhab ah oo aan kaga toobad keenayno xumaanta. tilaabada labaad ama qodobka labaad samee qorshe cibaadeed. waxa uu wanaagsan qofka raba inuu bedelo noloshiisa inuu samaysto qorshe cibaadeed uu naftiisa ku tababarayo oo uu Alle subxaanahu wa ta'aala ugu dhawaanayo. waana pointiga ugu muhiimsan ee qofka noloshiisa uu ku bedeli karo. tilaabada saddexaad aqrinta quraanka. si aad uga dhigatid caado aqrinta quraanka waa inaad 30 bari ku dadaashaa aqrinta quraanka iyo adkaarta oo la dagaalanta naftaada saad cadowgaada ula dagaalanto oo kale. qodobka afraad ku dadaal salaadaha dhammaantood. kala qaad ma lahan salaadaha ha ahaadeen waajibka ama ha ahaadaan sunne sida salaada taraawiixda, salaada waqtiga barqadi oo loo yaqaan salaatu duha. waa arrin qiimaheeda leh inaad salaadahan oo idin ilaaliso. adkaysi waa qodobka shanaad oo aan isleeyahay tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ruuxa ibni aadanka uu ku bedeli karo inta uu ku guda jiro ramadaanta bisha barakaysan. waa bisha sagaalaad ee hijriga. markii aad rabtid inaad ka tagtid caado ama dhaqan aad leedahay way adag tahay inaad samayso, laakiin cid kastoo adkaysato waa ay gaartaa hadafkooda. adigu hadaf ayaad leedahay, hadafkaaguna waa isbeddelka nafsad ahaaneed iyo mid qalbi ahaaneed. midda lixaad ahna qodobka ugu muhiimsan ee qodobada uu qofku ku bedeli karo noloshiisa oo idil inta uu ku guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. waxaan isleeyahay qodobka lixaad waa qodobka go'aan. waa inay kaa go'an tahay inaad bedesho noloshaada oo idil oo aad la timaad isbeddel dhan walba ah. aan kuu sheego haddaba in horumarku macquul uusan ahayn isbeddel la'aan. haddaba isbeddelku waxa uu u baahan yahay 3 shay oo aan anigu u aqoonsaday hal eray oo ah raad, oo aan ka soo gaabiyey erayga koowaad rabitaan. waa inay kaa go'an tahay inaad isbeddel samayso, guulna aad gaarto, adduunkana aad wax ku soo kordhiso. markaas ayaa natiijada isbeddelka aad ku raaxaysan kartaa. haddaad u haraado uun, haddaad u hayaanta uun, haddaad u raxliiso uun, haddaad u hayaanta uun, haddaad ku hanweynto uun, haddaad u hilowdo uun, haddaad ku hadaaqdo uun, haddaad ku hawaanwido uun, hubaal waad gaaraysaa halkaad hiigsan lahayd. qodobka labaad oo ah aaminaad. markaad rabtid inaad isbeddel samaysid ugu horreyn waa inaad aamintaa inaad isbeddel samayn kartid oo aad ka bixi kartid nolosha liidata ee aad ku jirto maanta, uguna gudbi kartid nolol farxad leh. midda saddexaad ugu dambaysa waxaa weeyaan doorasho. wax kasta oo aad samaysaa isbeddel ayay keenayaan. marka waa inaad doorataa nooca isbeddel ee aad rabto. ma isbeddel taban mise isbeddel togan? iyo isbeddelka meesha aad ka bilaabayso. ogsoonow meesha isbeddelka laga bilaabo inay tahay meesha ugu hooseysa ee darajada isbeddelka, taasi oo ah isbeddelka nafta. 6 qodob ayaa ah 6 qodob ee aad ku bedeli kartid naftaada bisha barakaysan ee Ramadaan. من أنت تروينا يا درة الكون طاهر نبض خافقنا فالجرح كبلنا فاغسل معاصينا.